tani laga soo bilaabo markii mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland ay meel mariyeen sideed ajende oo noqon doona heerka lagu falanqeyn doono kalfadhiyada kala duwan ee golaha si yeelanayo ibna uu ka ahay heerka bananka ay waxa si weyn dhexda ugu xidhay sidii looga hortagi lahaa heerkaasi oo ay arkeen inuu yahay mid riba qayba ka mid ah culimada diinka waaweyn ee dalka waxana kulankii ugu dambeeyay saanka ka qarsoomay xarunta aqalka baarlamaanka iyaduna qayba ka mid ah culimadu la qaateen xubnaha shirkadoonka aqalka wakiilada Soomaaliland markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warfidiyan kala hadlay qayba ka mid ah culimada diinka waaweyn ee ka qayb galay wada hadalka waxay ku gafaanay ilaahay ka dhaafo waxay hagaajiyaan ilaahay asan walaasan ka siiyo sallallahu alayhi wasallam hadaaga ah ee la idin diiday haddaa muuminiin tihiin haddaa sidaa yeel weydaan dagaal alle iyo rasuul ogaada buu yidhi subxaanahu watacaala haddaa ka toobad keentaan oo ka soo noqotaan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxa leedihiin uu raasmaalkiinni marka arrintan uu soo gurmanay intayadan oo dhan oo bulshada ka wada kooban aan uu soo gurmanay aan madaxtooyada u nimid aan baarlamaanka u nimid waxa weeyaan arrinta iyada ah annagoo ka xun soo hadalqaadkeeda iyey kaasaanu shalay ugu tagnay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madax iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada madaxweynuhu si buuxda ayuu u aqbalay codsigii aan u geynay oo ah in waddanka bangiyo ku shaqeeya ribo aan la keenin ballanna uu naga qaaday intuu meeshaa joogo inuu arrintaa nagala mid yahay maantana waxaanu u nimid shirgidoonka golaha wakiilada ayaanu u nimid si aanu arrintii maadaama arrinku uu iyaga dhex yaallo oo golaha uu yaallo inaanu arrintaa kala hadallo waanu isafgarannay si wanaagsan baanu arrintaa aanu uga wada hadallay waxaanu isagoo afkiisa ku hadli doonaa guddoomiyaha guddoomiyaha kumeelgaarka ama guddoomiyaha ku-xigeenku waxa uu ballan qaaday wax xeerka sharcada islaamka iyo xeerka dastuurka Soomaaliland iyo xeerka bangiga dhexe oo intaba bangiga ribadu ka hor imanayo in aanu intu meeshaa joogo inaanu keenin waxaa dhankiisa isaguna warbaahinta sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada aana kusimaha guddoomiyaha isla aqalkaasi Baashe Maxamed Faarax waxa weeye culimadu waa noo timi waxaad ogeedeen ajadaha inuu ku jiray bankiga ganacsiga arrintaasay daba socdeen horena waa noogu yimaadeen haddana iyagoo badan bay yimaadeen waxay lahaayeen sharcada islaamka waa ribo commercial banku marka waa ribo sharcadan uu ka hor imanaya annaguna waxaan u sheegnay waxa weeye annaga kolo waa dad islaama waa kolo muslima waa golo ka wakiila dadweynaha wax shareecada islaamka ka hor imanaya oo dastuurku diintay ayna ma ogolin waxaanu isla garanay waxa weeye inaan la joojiyo laga wada tashado annaga iyo culimadu isku waafaqsan mooyee aan golaha Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa